galab wanaagsan saaxiibyal ku soo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaanba waxyaabaha soo kordhay ayaa qaybtan ku soo koobnaa macluumaadka qaybtan sida gaarkan ku dulisaagi doona waxa qaybka Itoobiya oo markala u dhaqaaqday jihada la xiriirta la kulanka madaxda maamul goboleedyada iyo Itoobiya oo Addis Ababa ugu yeereysa qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada xogii ugu dambeeyay arrintan iyo waxyaabaha ka soo kordhay ayaa qaybtan aan ku wadaagi doonaa ama idin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland سعيد عبد الله دين ايا لوغاده ان لبدا سنه سو ادن ان شقده اوغو بدن او قبن دونا اي نقدنتو ان دقالو او ارورسدو سي او دير غروبو دورشدا 2022 او مركان رجا وينو كا قبا اسغو وليبا ايغيا خبردي وي ارغنمدي او كدخلي دورشدي 2022 اي مدحوين حسن كا غوليسي دقال ارورسي 2 سنه اي سعيدن حدا او دقاقاي مستقبلك بنتلان ايان ايغينا qodobada kale ee ino raaci doono waxaa qayb ka ah hay'adaha amniga ayaa wali baadi goobay ninkii xaaskiisa dilay ninkana ugu dambeeyay la sheegay inuu ku dhumaaleysanay qayb ka mid ah gobolkaasi Galgaduud war cusub ayaa ka soo kordhay dagaal beeleedkii dhaxmaray Xawaadle iyo Abgal xadka kala qaybiyay Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe war cusub ka soo kordhay iyo waxaan kala soo gudbin doonaa duqeymo ayaa dhaceen waxana la duqeyay saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku sugnayeen ee diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay bartilmaameedsadeen u diyaar garoobay qodobadan iyo kuwa kale saaxiibyal nagu soo biro qayb ka noqo saaxiibadeena YouTube-keena ku xiran si la mid ah saaxiibada Facebook-ga ku xiran Itoobiya waxay u muuqataa mid wali ay ugu hay rabto inay ku adkeysato dhaqan galka heshiiskii koodii bishan waa koodii bishii Janaayo ay magaalada Addis Ababa ku wada galeen madaxweyne Muuse iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Abi ayaa hadda u dhaqaaqay jaha ah in hoggaamiyasha gobolada ama hoggaamiyasha maamul goboleedyada badankood loogu yeeray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Ilaa wareediyo Itoobiya ka tirsan ayaa xaqiijinaya in la filayo bisha Febraayo gudooda in wadanka Itoobiya ay tagi doonaan ugu badnaan 3 ilaa 4 madaxweyne maamul goboleed oo ku jiro hoggaamiyaha maamulka SC Qaatume oo asna qudhiisa la soo gaarsiiyay casuumaadda inkastoo la ogeyd inuu aqbalay inuu tagi doono Addis Ababa in kale. warkan todobaadii ayuu aad u hoogana u taagnaa laakiin hoos ayaa loo diifiyay haddii markala ayaa soo baxday in Itoobiya ay magaalada Addis Ababa ugu yeertay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ku ah dawladda Soomaaliya ayna u arkayso in culays lagu saari karo villa Soomaaliya si villa Soomaaliya uu aqbasho heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ay koodii bishii Janaayo dhacay wararka qaar ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada dhamaantoodba loogu yeeray magaalada Addis Ababa laakiin xukuumadda Addis Ababa ayaa xulatay ilaa 4 madaxweyne madaxweynayaashan ee la waxa ku jira hoggaamiyaha SSC Qaatumo Cusmaad la soo gaarsiiyay Saciid Cabdullaahi Deni oo qayb ka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Jubaland iyo waliba sidoo kale hoggaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa wararka qaar sheegaya inuu ku jiro xubnaha Addis Ababa lagu casumay inkastoo ilaa hadda aan war rasmi ah ka helin madaxtooyada maamul goboleedyada oo la xiriira inay soo gaartay casumaadan sax ahaansheeda iyo inay tagi doonaan Addis Ababa in kale haddana Itoobiya ayaa u muuqata inay u dhaqaaqday jiha ay rabto inay la macaamisho maamul goboleedyada waana wax la sii ogaa in Itoobiya ay u dhaqaaqi doonto jihada noocaan ah oo la macaamil la sameyn doonto maamul goboleedyada marka la eega bishii hore magaalada Nairobi caasimadda Kenya waxa ku kulmay xubno sirdoon Itoobiyaan ah iyo waliba sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubaland iyo Koonfur Galbeed oo magaalada Nairobi ku sugnaa waqtigaasi inkastoo la qariyay xogta kulmadii Nairobi haddana waxa lagu ballamaysan xogta ku helay bartamaha bishan in madaxda maamul goboleedyada ay tagaan magaalada Addis Ababa halkaas oo la kulmi doona ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya lama yaqaan ajendaha iyo xogta laakiin haddana Itoobiya waxa muuqata inay rabto in ay dhaqan galo noqdo heshiiskii Soomaaliland ee 20 km dhulbareedka magaalada Saylac lagu siiyay ay rabaan inay qaataan si ay u qaataan waxay rabaan Itoobiyaanku inay kala dhantaalaan Soomaalida dhaxdida oo ay kala qaybiyaan tan oo u muuqata miyaan hadda dhaqaaqi karin inkastoo falsafada uu isticmaalayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo u muuqdo mid ka faa'iideysanaya duruufaha adag ee hadda Soomaaliya ka jira duruufaha waxaa qayb ka madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo doorasho isku diyaarinaya sida Koonfur Galbeed Jubaland Galmudug dhammaantood bako doorasho ay isku diyaarinayaan hoggaamiyashaasna waxay rabaan in mar kale xukunka ay talada ay ku soo noqdaan si lamada sida Saciid Deni iyo kale oo hadda hoggaanka Soomaaliya waa hoggaanka Puntland mar kale dib u qabsaday
Ethiopia marka xubnaha waxay leedahay waxa kala shaqeyn doona sidii marka la xukunka ugu soo noqon lahaydeen hadii dhinac dhaqaale ama dhinac military inta waan kala shaqeynina ciidamada Ethiopia ayaa si buuxda u maamula amniga koonfur galbeed marka la jooga madaxtooyadii garoonka diyaaradaha dhamaan ba amaankooda waxa gacanta ku haya ciidamada Ethiopia inkastoo magaalooyinka kale dhuso mareeb iyo waliba si la mid ah Kismaayo aanan ku sugnayn ciidamada Ethiopia oo is maamulkaasi qayb ku lahayn marka laga reebo koonfur galbeed kiliya waxaan muuqatay labadaas maamulka goboleed oo kale laga yaabo in Abiy Ahmed uu jiraado waxaan ka caawinnaa dhinaca dhaqaalaha si doorashada ugu soo baxdan maadaama Villa Somalia la aaminsan yahay inay jiraan xubno ayadoo ay wadato saaxiibadeed ah oo u rabto boosaska madaxda maamul goboleedida oo si ay doorashada 2022 lagu xisaabtamo isku soo duba Abiy Ahmed wuxuu u muuqdaa in jaha kale u dhaqaaqay wixii arimaan ay ku soo kordhay waa neegayna dhinaca kale aan kula wadaago markan Saciid Cabdullaahi Dani laba sano oo lacag aruursi ayuu hadda isku diyaarinaya xukunka ama sidoo kale waqtiga uu hoggaaminayo Puntland marka la eega xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani labada sano ee soo aadan ama Saciidna u bilaabanaysa labada sano ugu horeysa xukunkiisa ayaa la sheegay inuu u dhaqaaqay doono jihada la xiriirta dhaqaale aruursi dhaqaalahaas uu rabo inuu ugu deer garoobo doorashada Soomaaliya ee soo socota 2022 oo rabo in mar kale tendada afisiyooni lagu noqdo halkaas doorashada ay ka dhacdaa xilli kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka shaqeeyeen ugu badnaan in qof iyo cod ah la aadaa oo ka dubnaata doorashadii 2022 ee tendada afisiyooni ila wareedii madax bannaan ayaa sheegaya in xukuumadda dib loo doortay Saciid Cabdullaahi Dani labada sano ee soo aadan ee sanadkan haddan ku guri jirno 2024 ilaa 2025 oo dhaqaale aruursi waqtiga ugu badan akoonada madaxweynaha dhaqaale laga buuxinayo isla markaana loo diyaar garoobi doono doorashada 2026 oo dhaqaalaha hadda la aruurinayo Saciidan uu rabo inuu u isticmaalo 2026 asagoo cashir ka bartay doorashadii wareegii saddexaad uu ku haray waa wareegii labaad uu ku haray warayaa tilmaamaya in madaxweyne Dani mar kale u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya uu laba jeer hore u guuldareystay lala rumaysan yahay in hadda uu faham fiican ka haysto doorashooyinka Soomaaliya maadaama laba jeer mid federaalka ah uu ku guuldareystay laba jeer mid bulal ahna uu ku guuleystay hadda waxa muuqata fahamka doorashada Soomaaliya in Saciid Dani faham fiican uu ka haysto uu rumaysan yahay xalka ugu badan ee doorashooyinka Soomaaliya ay tahay dhaqaale in la isticmaala saadartina Saciidan ayaa hadda isticmaali doona dhaqaalaha ugu badan ee doorashooyinka asagoo la sheegay labada sano ee lagu soo aadan 2024-2025 dhaqaalaha Puntland oo dhan uu noqon doono mid qasnada Saciidan lagu shuba oo xitaa laga yaabo in shaqaalaha iyo waliba ciidankaba mushaaraadkooda ay halis gasho doorashada Soomaaliya ee bishii May 2022 iyo doorashadii Puntland Janaayo 2024 ee dib loogu doortay Saciid Cabdullaahi Dani ayaa saamaxaysa Saciidan inuu aragti fiican u haysto dhaqaalaha Puntland ayaana hadda laga baqayaa in Saciidan uu si ba'an akoonkiisa ugu shubto dhinaca kale inta badan mashruucyadii laga fulin jiray deegaanada Puntland ayaa ku xaniban dhinaca dowladda Soomaaliya kadib markii khilaafka Saciid Dani iyo dowladda Soomaaliya aad u xoogaysay dowladda ayaana qaaday tallaabo ah in la xakameeyo ama la joojiyo dhammaan mashruucyadii laga fulinayay deegaanada Puntland tan iyo dib u doorashadii Saciid Cabdullaahi Dani iyo ka horba ma jirin mashruuc badan oo dhinaca Puntland laga fuliyay marka la eega tanna waa caqabad kale aan ka gudubno markan maxaa ka soo kordhay warka cusub ee ka soo kordhay ninkii baxsadka ahaa ee gabadha ku dilay Muqdisho waxa wali soconaya dadaallo xoogan oo cadaalad lagu raadinayo marxuumad Luul Cabdul Aziz oo dhawaan ninkeedii ku gubay magaalada Muqdisho kadib markii uu falkan u ahaa mid argagax leh qoyska marxuumada ayaa wali dalbanaya cadaalad iyo in la soo qabto aydeesanihii haatan baxsadka ah ee laamaha amaanka ee sheegay inay ku duba jiraan gudoomiyaha maamulka gobolka saraakiisha laamaha amaanka oo booqday guriga qoysaskan waxay sheegeen inay ka go'antahay soo qabashada Cabdul Aziz ee waa soo qabashada ninkii gubay gabadha ee sidoo kalena cadaaladda la horgeyn doon taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Macalin Maadi oo ninkii xigtay hinayaasna la sheegay ka hadlay oo ballan qaaday in cadaaladda la horgeyn doono eedaysan lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo hadda la sheegay inuu ku dhumaaleysanayo qayb ka mid ah gobolkaasi Galgarood ninkan
dilka geysay ayaa baxsaday waxaana uu joogaa meel ka mid ah gobolkaasi Galgaduud waxaana wararku sheegay in roobay inuu u sii gudbo dhinaca Itoobiya oo dhinaca Soomaaliya dhan uu ka baxo sida wararku ay sheegayaan laakiin dawladdu waxay leedahay waan ka daba tagi doonaa waan soo qaban doonaa cadaaladdu yuun wajihi doonaa ugu dambeyn duqeymo ayaa dhacay goobay isku ruursanayeen kooxda Al-Shabaab ayaa gantaalo lagu dhuftay wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Murug ayaa sheegaya in duqeyn xoogan ee ka dhacday gobolka tan oo lagu beegsaday maleeshiyada Al-Shabaab duqeyntan ayaa lagu soo warramayaa in iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ayna ka dhacday inta u dhaxaysa magaalooyinka Caad iyo Jeexjeex sida muuqata halkan fadhiixad ayaa ka taagan Ceed iyo Jeexjeex waa Caad iyo magaalada Jeexjeexa waxay magaaladu gacanta dawladda ku jirtay laakiin Al-Shabaab shalay ay dib u qabsadeen ila wareedii lagu karsiyay ay noo sheegay in duqeyntan si gaar ah lagu bartilmaameedsanay goob ay isku ruursanayeen ururka Al-Shabaab halkaas oo qasaaro dhimashay dhaawac ka dhashay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya shaaca ka qadin goobtaas lagu dilay horjoogayaal milishad ka tirsan kooxda Macada tiradooda sidoo kale wuxuu intaas ku daray in ay cagta mariyeen difaacyadii Al-Shabaab aaga jahjahdin maalmihii la soo dhaafay ku sugnayeen xaaladdu waa mid aad u kacsan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedayaana laga dareemaya qaybo ka mid ah gobolkaas Murug ee bartamaha Soomaaliya dhinaca kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku saabsan wararkan guulaha dawladdu ay ka sheegatay shalay ayad markii dagaal qasaaro culus lagu gaarsiiyay Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Shabeelow inkastoo warar soo baxay sheegay in Shabeelow iyo deegaanada kale Al-Shabaab ay gacanta u gashay Galmudug ayaa qayb ka meelaha hadduu ka soconayo howlgalka iyo gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab galab wanaagsan qodobadan ayaan ku soo koobaynaa nabadgelyo.